سحب قيس محل واحد صدى أريج كان يريد تركيا ورالين معي نمان عن عدبة لي ورالاتين ما غير من السياسة بقى موحكلا كواكو عيلي دهين من بي كاميروين كاول كورمر رومي سنجرين لكن صاحب وحبا كما جيران أنا قو حالي دها بدار صحن قد كور عند الكور سنة كورنا وينو وذو شرنا سنة دول بعضا يقلينو كلنا ما مشاريع كاره لنا وايو الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان صاحب قيمها بدن ku xiran ان تيم كان يا اصحابته قيمها بدن halka taagan waxaan joognaa airport ka magaalada muqdisho ee aadan abdullahi usmaan waxaan soo dhaweynay galabta walaalkayo umar abdullahi aadan oo dadku yaqaanaan abwaan geesi aniga iyo haajiidida bilkhair ahmed walaalkay daawud xanfar yahya nur muumin samsam iyo abd qadir iyo tiim kale oo runtii aad u badan walaalkayo runtii aad baan ugu faraxsanahay inuu ku soo laabto dalkiisii hooyo gaar ahaan caasimadii inuu maan galabta yimiday muddo hore isuu kaayay dambeysay tiimkiisa kafarta oo kala maqan laakiin annaga ma tirayno qayb ka mid ah joogta walaalkay waa soo dhaweynaynaa waxa leenay ku soo dhawo dalkaaga hooyo dalkeen walaal ahayn baad ka timi waa tan yirida turkiga walaalayn maay niman aan cad baa liyay walaalaatiin ma aqaan ma siyaasad baa ma wax kala dalkeena walaalahayn buu ka yimi soo dhowo baan leenahay idgeysi waa ku faraxsanahay inaynu mar kale dib u kulanno bishii aynu sanadkii hore kulannay bisheedii waxaan soo dhoweynayaa markan mikrofoonka u dhiibiya walaalkay daawud xanfar daawud soo dhowo waata bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaheena fankii suugaanta yuusuf xaybaro waa agaasimahaygii weyaan halka maanta waxaan ku soo dhoweynay abwaan geesi wax badan baanu soo wada jilay riwaayada dee aada u fara badan saad u aragtay shaashada uga aada ka aragteen saaxiibkay saaxiib geesi maxaad wax xusataa ereyga afar maxaa ku xusta dalee mowse kuu kareme saaxiib ereyga badan baa kuga xusuustaa riwaayadeen soo jilay horta saaxiib soo dhowow dalkaagii hooyo ku soo dhowow ku soo dhowow waddankaagii magaalada muqdisho ku soo dhowow wax badan baa turki joogtay qurbaha jirtay hadda wax timi xamar muqdishaa timi marka dek wax badanna waa noo wadaabay ila tahay buu malaynayaa haddii ilaahay idinka uu ka dhigo dee waxaan hadda ku wareejinayaa fanaanadeena inoo ku wareejinayaa bilkhayr baa inoo ku wareejinayaa haddeer aada u mahadsan tihiin waxaan leeyahay mar labaad soo dhowo walaalkay abwaan geesi aniga waxaa lii dhahaa bidaar saxan tiim isha kafarta dhammaantood xayaat waxaan ahayn tiim abwaan geesi rawaayado badan oo dhagax isku qaadanaani asiga qasab igu shukaansan jiray laakiin waa ka diiday marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalkay soo dhowow ku soo dhowo ciidaada hooyo waddankaaga hooyo lama huraan waa cuska jilaal koleyba muqdisho dhammaanteen haddaan dhimanin ayadaana leh mar labaad kugu soo dhaweyna waxaan ku leenaa waddankaa ku soo dhowo aadaa maasanta yaxya awgaab runtii farxad gaara ay tahay saaxiibkay abwaan geesi oo ilaa godkii halalow yahay booqan aan wada galnay markii aan kasoo bixaynana waxay na qabsaday ilaahay ogaa maaragtay inaan maanta muqdisho kusoo dhaweeyo waa saaxiib qof saaxiib lala noqdo dadka mudan buu ka mid yahay runtii wuu ku ag joogaaya ammaan igama aha tiimkii la soo dhaweeyey oo saaxiibadeeya sida bilkhayr axmed saaxiibkay marna agaasimaheyga yuusuf xaybaro fanaanka weyn xanfar walaalkay cabduqaadir iyo walaashay samsam iyo dad kale oo airborka banaankiisa jooga dhammaantood waa u mahad celinayaa waxaan lahay saaxiib macaane muqdisho kusoo dhawow ciidaada hooyo kusoo dhawow waa rajaynaynaa mar haddaan noo timid inaan wax badan wada qaban doono si wada jir aan wax u wada duubi doono insha allahu bulshadana mar kale ay qosli doonaan waa kuu xiise qabnay xilli aan maaragtay u baahannahay imaanshahaagana waa noo timid ilaahay saaka halkaan ku sugnayn soo dhawow been bay ii sheegeen turkiga waa ku cayilay dhaheen meen bay kaamirooyinka awilka horumar rumaysan jirin laakiin saaxiib
waxba kama jiraan wixii lay sheegay ninkaan ay dhiibay marka insha allah samsam aan soo dhaweynayaa soo dhowba dowdow assalamu alaykum raxmatullahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweynaynaa airportka walaalkayga Bwangeesi waa ku faraxsan runtii inaan ku soo dhaweeyo meesha anaa muddo badan ku taama inaan arko ama samir aan la kulmo alxamdulillah maanta waa la kulmay walaal waxaan ku leeyahay waddanka ku soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad ani soo gartaa umaleynaa sharaf iyo karaamo horta marka ugu horeysa dhamaantiin aad baa u mahadsantihiin allah idin sharfaan leeyahay runtii abaalkiinama gudi karo saaxiibay ugu qaaliyaa tihiin waan kaftami doonaa jafowna waa ku dari doonaa waxaanse ka bilaabayaa hajool kure ninkii marka ugu horeysa hadlay yuusuf maxamuud maxamed yuusuf xaybaro saaxiibkay qaaliya marha macalinkaygii agaasimaha hanjoolo kuuroon yahay isku dubaridka hobollada waaberi waxaan leeyahay hanjoolo kuuro horta saaxiib macaan sharaf iyo karaamo bay tahay galabta halkan mar kale inaynu wada joogno hadda ka hor hanjoolo kuuro sanadka horena waynu wada joogna sanad walba hadday kale aynu kulanna ma mashaariic gaar ah leena waayo xaybar waxaa ku xasuustaa sanadka hore markay imaaday muqdisho wixii ahayd waqtiga ugu dheeraa aan qaatay dadkii jeclaysii uu ka mid ahaa marka rawaayad waxaynu wada sameynaynay aabbahay la xuusa qabaa dhehe ugu yiri moogtaa si kasta intaa yeelaan dhihi waaye aabbahay la xuusa qabaa si kasta intaa yeelay baa dhihi waaye runtii hanjoolo kuuro waa saaxiib igu qaaliya qof qalbi wanaagsan qof lala saaxiiba qofka ugu wanaagsan weeye ruwaayado badan baynu wada sameynay waxaynu ahayn tiam hanjoolo kuuro isha kafarta oo marka hanjoolo kuuro aada u kacsanaa intii walow galabta ee qaybihii kale naga maqan yihiin laakiin waxaad matalaya lamaanahan baa matalaya madaxa burbuleenka hanjoolo kuure bilkhayr hanjoolo kuure axmed cali waxa weeye madaxa burbuleenka tiimka u ahayd isku jirka iyo haddii burbureen jiro iyo hanjoolo kuuro luqaafaha dhan madaxa burbuleenka anig meesha bidaarsaxan iga lahayn madaxa burbuleenka ka ahayd waxa weeye bilkhayr hanjoolo kuure riwaayaddii waxaan ku xasuustaa iyadana aan xoog sida luuqa igu soo diriya nafta iiga qaadeenba haa isahan iyo eeg jecel riwaayadda hanjoolo kuure aad baa loo jeclaa waxaan ku leeyahay runtii waa qof aad u qalbi wanaagsan hanjoolo kuure ma ilaawi doono nasiib bay ii tahay iyo farxad inaan kala wada joogno markaan ka soo gudbo hanjoolo kuure daa-uud yuusuf axmed ninka la yidhaahdo saaxiibkay hanjoolo kuuroon yahay hanfar waxaan ku soo xasuustaa hanjoolo kuuroon yahay ruwaayadihiinu wada sameynay oy ka mid ahaayeen hanjoolo kuuro holfolof iyo hanjoolo kuuroon yahay boosmakaa bannaan yahay iyo ruwaayada intaa talaq maalintii wixii igu darnayd xerada ciidanka markuu cefka naga gashay aan la gelin markaasaa sayri waxaan lakaga siiyaa waa istaaga kaban baa u xambaarsansa qarax baa la mooday inuu wata moogta sa waxaan laka siiyaa waa istaagaysaa qoryaasaa noo warsaad war nagaystaag baddaana gelisay marka waxaa ninkaan hanjoolo kuuro yahay runtii hanjoolo kuuro waa qof aad u wanaagsan qof lala saaxiiba dadka ugu wanaagsan buu ku jiraa saaxiibka hanjoolo kuuro ee xafar wallaahi hanjoolo kuuro maasha allah waana qof qalbi wanaagsan inta halkan taagan oo hanjoolo kuuro ka mid ahaa hanjoolo kuuro yaxya gaab waa ninka halelow isla galay waa godaan la gelin ee jirka ku jira u yara kaala gal oo igu hormariyay laba beri baan kici waayay saan waa uga baaqa aan ku yidhi war meesha lacag baa taalay kaala su lacagtii runmood uu soo galaa lasaari waaya dhowna halelow yahay booqan qarnuu ku yaallaa wii geliyey walaashay samsam iyo cabdulqaadir iyo dhammaan tiimka aad baa u mahadsantihiin iyo inta halkaan joogta dhammaantood allah idin sharfo hanjoolo kuuro odayaasha kuma ilaawin oday tiimka shaqaalahoodina boodkaoday fanaxsan u ilaawi karaaasxaabta rasmiga maashi kula waday waa aniga garweyne iyo farxi ma ilaawin marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin wax badan baynu wada samayn doonaa boosmakaa banaa boosas badan baynu banaa aad baa u mahadsantihiinsaabiyaal allah idin shaqeeya guulaysta saaxiibayaal intaasaanu barnaamij ku soo gabagabaynayna insha allah intaynu kulmi doonno muqaaladan muqaalka xiga waxaanu kaga tegaynaa dhammaantayo asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu